أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوقع سبتاي مع السند كسود وادا ورقة قلم نمية أعلن سيدة ميديا وقلم نمية قميسة خضب حساسية ينصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسية مشرع عبد الرحمن عبد الشكور ورسامة ورنك تديق ودري دوهاني محمد عبد الله فرما جووحي وهرقي ليه فرسموين كي أرر كارقق حساد على الشباب hogamiya xisbiga wadajir ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada qaranka master abdirahmaan abdishakur warsame oo ah shaqsiga ugu mabda'da ee ka soo horjeeda dhowaan farmaajo ayaa sheegay in gabood falladii iyo dambiyadii ay kooxda waqtiga ka dhamaaday galeen 5 sano la soo dhaafay ay bannaanka iimaanayaan kadib markii uu dhawaan soo baxay waraysi uu bixiyay mid kamid ah shaqsiyaadka ay dhibaato xoogan u geysteen argagixisada filla Soomaaliya abdirahmaan abdishakur warsame wuxuu farmaajo ku eedeeyay inu adeeg siday dilal qorshaysan sumayn sumcadil codad iyo muuqaalo sir ahi oo loo duubay isla markaana uu iska horkeenay beelo walaalo ah dagaal xoogan ay isku xasuuqeen si uu u gaaro dana gaar ah taas oo ku tilmaaman dhaqan argagixiso waraysiga afarta qayb ah ee Cabdullaahi Maxamed Nuur Nasri siiyay hanoolaato wuxuu sawir buuxa ka bixiyay sida uu rajiimka farmaajo 5 sano ay la soo dhaafay dadka dalka iyo dowladnimada u burburiyay iyo sida uu u banaystay dhiiga cirdiga iyo hantida ummada Soomaaliyeed ayuu yiri Master Warsame wuxuu xusay in ficiladii hore iyo kuwii dambe fashilmi doonaan si la mid ah kiiska Grand Tahliil halka uu waraysiga Cabdullaahi Nasri uu daafur u noqon doono waraysiga badan oo bannaanka keeni doona gabood fallada lagu galay magaca dowladda 5 sano ee na soo dhaaftay ficilada muuqda oo ugu dambeeyay dilkii Grand Tahliil iyo waraysiga bilowga ah ee Nasri waa bakeeri biya ah oo badweynta laga soo daray waxaa wali qarsoon ee waqtiyada soo socda soo qufmi doono ayaa ka badan ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hogaamiyaha mucaaradka wuxuu wax lala yaabo ku tilmaamay in ujeedkii laga lahaa wixii ay kooxda farmaajo dambi geysteen oo ahaa in xukunka la sii joogo ay natiijadii ku soo aroortay in madaxtooyada dhufayso loogu jiro keliya fursadda farmaajo u harsan ayuu ku sheegay in ay tahay qirashada dambiyada uu galay dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo aragtida ah in dowladda laga cabsado waxaa ku lamaan fal argagixiso oo cabsi gelin ah kuwaasoo lagu banaysanayo nafta maalka iyo sharafta ummadda soomaaliyeed laakiin fahamka ah in dowladda laga haybaysto waxaa ka dhalanaya in la xumeeyo nafta hantida iyo cirdiga muwaadinka soomaaliyeed farqigaas ayaana u dhexeeya labada aragti ayuu yiri musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame si kastaba ha ahaatee dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo dilaaga qoslafaad yaasiin oo gacansaar xooggan la leh ururka al-shabaab ayaa ummaddii soomaaliyeed juf ka dhigay islamarkaasina mid ay qarax ku dilaan mid ay ayaga xabsiga ku dilaan mid ay qof kale u adeegsadaan ayay gebi ahaanba ka dhigeen waxa ayna doonayaan in ay 5 sano oo kale sii joogaan xukunka dalka soomaaliya dhinaca kale magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ahay xubnaha golaha shacabka gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay dhuusamareeb doorashada la qabtay oo ah ilaa 4 kursi ayaa loo gelin tartan adag waxaana ku soo baxay musharaxiin si gaar ah loogu xiray xubnaha soo baxay ayaa kala ah kow cabdisamed macalin maxamuud xasan oo ku soo baxay kursiga hob 139 waxaana dhalay hogaamiyaha lusunawal jameeca laba Mustaf Sheikh Cali Dhuxulow oo mar kale ku guuleystay kursiga hob eber 49 wuxuuna haatan ka tirsan yahay midowga musharaxiinta mucaaradka saddex Xuseen Maxamed Nuur ayaa ku soo baxay kursiga saddexaad ee hob eber 51 waana guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda ee gobolka Banaadir afar Dayax Axmed Cumar oo ah nin dhalinyaro ah ayaa isna ku guuleystay kursiga afaraad ee hob eber 61 kadib markii uu u tanaasulay musharaxii la tartamayay tallaabada ay qaaday galmudug ayaa qayb ka ah fulinta heshiiskii Muqdisho ee laga gaaray dardargelinta doorashada golaha shacabka federaalka Soomaaliya fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya General Biixi oo qaraabo la ah farmaajo oo dacwad culus laga gudbiyay isla markaasina loo gudbinayo dalkaasi Ingiriiska iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa loo gudbiyay dacwad xoogan siyaasiyiinta odayaasha iyo ururada bulshada rayidka ahi ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ka digay in ciidamada dhowaan la geeyay magaalada ay keeni karaan iska horimaad gacanka hadal ah iyagoo xusay inay taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya kala xisaabtami doonaan cid kasta oo ku dhimata magaalada Baladweyne warqad qoraal ahi oo loo diray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo nuqul ka mid ahay sidoo kale la gaarsiiyey beesha caalamka ayay madaxda beelweynta xawaadle kaga digeen
in ciidamada la geeyay magaalada Baladweyne uu madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isticmaali rabo boobka kuraasta taala magaalada Baladweyne. Waxaan rumaysanahay in ciidamada qalabka sida ee la geeyay magaalada Baladweyne ay tahay fal daandaansi ah oo keeni kara iska hor imaad dhexmara bulshada Hiiraan, taasoo keeni karta barakac iyo amni darro aad u xoogan xilli in ka badan 2 milyan oo shacabka Soomaaliyeed ahi ay qarka u saaran yihiin inay macluul u dhintaan. Halka kalabar Soomaalida ay wajahayaan cunno yari ayaa lagu yiri qoraalka lagu qoray warqadda. Sidoo kale warqadda ayaa walaac looga muujiyey in ciidamada la geeyay magaalada Baladweyne aysan hoos imaanin talisyada ciidamada, isla markaasina aan la soo marsiinin wasaaradda amniga iyo habraacyada ciidamada loo dejiyey. Warqadda ayaa sidoo kale lagu sheegay inay isku aaday hadalkii dhawaan ka soo yeeray madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle ee ahaa in dhammaan kuraasta baarlamaanka Baladweyne ay ku guuleysanayaan musharaxiin ay iyagu doortaan, beeluhuna aysan wax door ahay ku yeelan doonin. Waxaan rumaysanahay inuu xiriir ka dhexeeya ciidamada la geeyay Baladweyne iyo hadalkii ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Master Dabageed ee ahaa in doorashada lagu shubtay aysan ahayn wax iska yimid oo keliya, balse uu yahay qorshe uu soo abaabulay madaxweynihii hore Soomaaliya Dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si uu saameyn ugu yeesho natiijada doorashada, ayay yiraahdeen hogaamiyaasha beelweynta Xawaadle ee warqadda qoray. ugu dambeyntii warqadda ayaa lagu xusay in tallaabo sharci ahi laga qaadi doono taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya sareeye guuto Maxamed Tahaliil Biixi oo qaraabo la ah Farmaajo, oo ay sheegeen inuu hogaaminayay ciidamada la geeyay Baladweyne. waxaana warqadda lagu xusay in Biixi oo ah muwaadin UK u dhashay lagu dacweyn doono sharciga loo yaqaano Oversight Operation Law ee baarlamaanka UK uu ansixiyey sanadkii 2020-ka. shir ay dhowaan isugu yimaadeen xildhibaano horay xilal kala duwan u soo qabtay madaxweynihii hore Hirshabeelle qurbajoog beelweynta Xawaadle ah iyo qaybaha bulshada ayaa sheegay inay aad ugu walaacsan yihiin in ciidamo la geeyay magaalada Baladweyne, iyagoo xusay in xaaladda ka jirta magaalada Baladweyne ay tahay mid siyaasadeed isla markaasina wax looga qaban karo oo keliya wadahadal iyo dib u heshiisiin. hogaamiyaasha ayaa intaasi ku daray in soo daabulitaanka ciidamada Haramcad iyo Gorgor oo labaduba uu tababaray dalkaasi Turkiga ay sidoo kale jebiyeen heshiisyadii siyaasadeed ee dhowaan ay gaareen golaha wadatashiga qaran ee uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaas oo ciidamada ka mamnuucaya in ay galaan arrimaha siyaasadda. magaalada Baladweyne ayaa waxaa taala 25 kursi oo ka mid ah 38 kursi ee Hirshabeelle, wuxuuna madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Dhowaane Farmaajo ku dadaalaya sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa kuraastaasi haba ugu horeeyo kursiga xildhibaanimo ee Fahad Yaasiin. Dilaaga Qosle ayaa awooddiisa ugu badan waxa uu isugu geynayaa sidii uu heli lahaa kursi asiga oo weliba aanan tagin magaalada Baladweyne. dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.